madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Sayliic iyo wafdigu uu hoggaaminayay ee ku sugnaa degmada Ceelofeene Galbeedka gobolkaasi Sanaag ayaa waxay saaka booqasho iyo kormeerba ku tageen qaybaha kala duwan ee magaalada Ceelofeene iyo meelo ka mid ah meelaha ugu caansan ee uu ka mid yahay ceelka weyn ee magaalada loogu magacdaray. Madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu shacabka ku dhaqan magaalada Ceelofeene ay ku wada sheekaysteen meelo ka mid ah meeradaha lagu shaaheeyay ee gudaha magaalada Ceelofeene. Geesti kale waxa uu madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigu kormeer ku tagaan dhismaha waddada Ceer Gaabo oo ka socota duleedka magaalada Ceelofween, halkaas oo ay waddadu gabagabo ku dhowdahay dhismaha waddada Ceer Gaabo ilaa Ceelofween. Saraakiisha sarsare ee hay'adda dhismaha waddooyinka ee SRA ay halkaasi ku siiyeen warbixin la xidhiidha hawsha shaqo iyo halka ay marayso dhismaha waddada Ceer Gaabo. Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ka warramay ahmiyadda ay leedahay dhismaha waddada Ceer Gaabo. Shaqada ugu ballaadhan ee dhiska waddada Ceer Gaabo iyo Burco, madaxweyne ku-xigeenka waxa lagu soo si kadisan noogu soo maray annaga oo gudanayna waajibkaygii shaqo ee ahaa dhismaha waddada Ceer Gaabo. Halkan aynu taagannahay mudane madaxweyne waa togacaanka ah ee la yidhaaho Sufdheere. Sufdheere waa meelaha ugu caansan ee ay marto jidka waddada Ceer Gaabo, waxaanaanu afkiisa halkaa iminka dooxa eerashka lagu dhaadhici doono nooga bilaabmay shaqadii iminka rabadaantii dambe intii rabaanta ka dambeysay aanu ka bilownay ilaa iyo saa soo aragteen Ceelofween kaabigeeda ama mooska Ceelofweenna waanu soo taabannay. Shaqada intii xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Sayliici waxaanu ka soo bilaabnay shaqada kalshiqshishadeeda gurmaan buurta la yidhaaho anagu aanu la baxnay qabyatiro wan baan ka soo bilownay. Halkan aanu joognaana waa Sufdheere, waa kilomiter 78 halkaa uu noogu joogo iminka Sufdheere kilomiter 78 buu joogaa. Waddadan qiimaheeda waxaa garanaya uun ciddii halkaasii mari jirta oo soo mari jirtay. Magaalooyinka iminka aynu saacada u kala soconayna waa loo kala dhex jiray intooda badan. Gaadiidku gaariga martaga marlabaadka wuu jabi jiray. Ummadda waxaa u seef garoobay taymkii, waa u seef garoobay, waxaa u seef garoobay lacagtii dayactirka, waxaa u seef garoobay dhaawacida laga soo qaadi jiray, lala dhixi jiray, wax walba uu seef garoobeen. Waa guulaha ugu waaweyn ee aanu tirinayno inuu ku tallaabsadeen xusbiga kulmiya ama horeyso iyo dambaysaba. Aan waxba badan oran maayo, ayaanta dhowd waxaynu ku kala tagnay idinkoo buurtii gurmaan dawgii laxlaaxashadii soo dhammaystiraya in badan baa soo qabateen. Waddada intii ugu adkeyd waxay ahayd aagga inta buuraleyda ahee gudhmaan ka sokeysa si fiican bay u soo socotay. Iminkana wataa bu Ceelofween inoo muuqato, mar hadday iminka Sufdheere marayso dabcan waa horumarka dalka bini-aadmiguna waxa qura u higsadaa waa horumar. Gebagabadiina waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland oo tibaaxay ahmiyadda ay waddadani leedahay, sidoo kale wuxuu ku ammaanay halwadeennada waddadaasi sida ay u wadaan dhismaha quruxda badan ee waddadaasi. Halkan maanta soo gaadhnay mar haddaan Ceelofween nimidnay inaan kulli aragno hawshii halkay marayso. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha runtii halkan heeganka u ah ee dabaysha iyo dhaxanta iyo cadceedda u jooga si hawshan u fulahayd. Runtii muddo 4 sano u dambeysay runtii hawshan laga shaqaynayay, runtii na ku qaatay, runtii garaadeena ku qaataana ay waajib tahay oo culayska halka naga saarnaan jiray waddadaasi iyo maaragtay dhibaatadii lagu qabay cid walba way garan kartaa. Noloshuna waa markale biyaha laga yimaado waa isgaarsiinta, waa waddada, wax badan bay waddooyinku ay beddelaan. Caafimaadka marka laga hadlayo kale, qof meel 100 kilomitir u jiro waddo xuna waxaa laga yaabaa umul laga soo qaado meel shii u dhoweydeen caafimaad la geyn lahaa. 100 kilomitir bay ku rafaaraysaa, laakiinse 100 kilomitir oo waddo wanaagsana saacad baa lagu keenaya iyo wax ka yar marka wax walba. Isgaarsiintu waarta qiimo weyn bay leedahay, caafimaad wax ka taraysaa, dhaqaale kale iyo kobcinaysaa, magaalooyinkiiba nooleynaysaa. Ummadda maartay dhibaatadii kaga baxaysa gaadiidka iyo dhaqaale oo dhan ayaa u kayd garoobaya. Runtii aad iyo aad baan hadda shaqaalaha tiin waa idinku idinka iyo wasaaraddiinaba aad baan idinku hambalyeynaynaa. Waxaase loo baahan yahay mar walba inaad shaqada
أنت إتال كنا يوم ما أنت أما دينو دقاله إنه ما أنت قرير خوش عن خوش غيره إن المرة بإلى لسان حق الطيارة وأروح إنه نقولين إنه ما أنت سمين أنت نسر قاعدين هذا الدب إنه صار نقضه إن الطيارة هذه ياد أتنتي أول لسان يعني كوكو بابي أحمد مرسل أسكار ستار تي في عرفوا.